barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta kormeeray deegaanka Siraadle iyo galbeedka magaalada Ceyrigaabo halkaas oo ay ka deeyeen toddobaadkan roobab dabeylo iyo baraf wata kuwaas oo khasaare ballaaran u geystay haraagii xoolahi abaarta ka badbaaday waxayna galaafteen ku dhawaad 18,000 oo neef inta loogyay hase yeeshee ma aysan geysan wax khasaare dadka qoysaskana u badnaa soo guurto soo doog raacday oo aan haysan hooy cunno iyo agab kale oo roobabka ka celin kara ayaa hoygoodii hore u buux dhaafiyey baqtiga xoolaha uga guuray meel aan sidaasi uga fogeyn waxayna xukuumadda hay'adda iyo dadka muxsiniinta ka dalbadeen in lala soo gaaro cunno ku dhaxanta iyo roobka ay ka huwadaan iyo gargaar gaadiid oo ay ku gaaraan deegaanadoodii hore xoolihii raxmad baashay halkan ay ku idlaadeen roob barafaba helay oo dhagax leh oo qabow leh oo Siraadle waa garanaysan Siraadle dawa baraf oo u warhayno inta tan degmada yadan oo aanan ilaa 10 qoys buu waxyeeleeyay waxaanu han dadkii u hayaa markoo nooriba badda waanu ka soo noqonay aagana ilaahayna keenay waxa xubin leedii wixii aanu u deeminaynay halkaas ay ilaahay dhiga gaadiid hoose haduu awr yahay iyo haduu yahay dameero iyo arigiiba oo arigan waxaa 250 buu xeradan haddana waxa ilaa 540 baaba jooga waxaanu u baahanahay in xiliska ay saaro geela صدح تلدود بان ودانو صدح دي بوادلي طبيرينا طبان بايانو مركمة شوكو وحانو عطسانينا وحانو وين لهين وحانو عوني لهين وحب بغتي قانا قادة دوشي سانو هكانين عري لباترو ايو كنتنا بوها لباترو ايو كنتن كي وحا اكنول وحا اكنول شن ايو صدو نيف ايا اكنول وحانو قدران وحي انو عوني لهين wixii aanu huwan lahayn wixii aanu naga qaadi lahaa gaadiid meesha eematadii nagu celin lahaa iyo dhulkii aanu joog jiray ee ari ahaa ee madabeer ahaa waxa ka joogaa ariga hadeer aan haysto waa 25 laba tiro iyo 30 uu ahaa markii hore 25 baan hadda hayaa dabeeraha labaan wato labadiiba way baqteen haddan markaa waxaa jira geel awr baan lahaa awlba hal awr awrkii wuu baqteen aniga waxa iga dhintay ari 200 afartan neefna waa ay hadhay dadkaas oo guurtada ahna waa ka mid ahay waxaan noogu daran hadeer wixii aanu meesha kaga tagi lahayn ama huwan lahayn ama cun lahayn xoolihii roob ku laayay dadka kan oo isugu jira laba qaybood meesha la yiraahdo Puntland iyo qayb degan ahayd halka kan waxa la yiraahdaa Siraadle dadka waxa u haray wax yar oo ama 30-40 ka ugu badan 17 qaar shan u hadhayna waanu aragnay dhibaatada iminka ugu daran waxa weeye baqtigii ayaa tuuran cid kasto ilaahay soo dhaxmariyo oo itaal haysa haday dawladda tahay hay'adaha waxaanu ka codsanaynaa in wixii tamar ay noqoto in lala soo gaaro kadib kormeerkaasina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo ugu horeynba gudida gurmadka abaaraha ugu baaqay inay deegaanadaasi soo gaarsiiyaan mucaawimo degdega inta ugu badan ee xoolo ay ka dhinteen dadkan imika intii halkan loogu timi un weeye 350 laga hayay 40 maanta ka nool 40 kale ay naafayeen tabcaan ay yihiin oo saakalaasi u dibaysay ay leeyihiin waxba dhintay oo roobku aanu shalayay maanta toona diin haddana xooli waa baxayaan bi kasta oo deegaanka aanu baqti oo laynima jiro waxaanu ku qiyaasnay ilaa 18,000 ilaa 19,000 oo neef oo xoola ah inta imika baxday run ahaantii dadkaasi waa dad dhibaatoobay waxaan leenahay dadka ha loo soo gurmado oo sida ugu dhaqsaa badan leh loogu soo gurmado hadday tahay raritaan la raro oo goobihii la geynayay ay yaaleen iyo tuulooyinkoodii deegaamadoodii oo la geeyo iyo haddayin dadka deegaanka ay halka kan maalinkan maanta ku nool waxaan ugu baaqayaa insha allahu tacaala hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag gaar ahaan degmo Ceyrigaabo emergency bari 8-9 oo buura ah waxaa loogu baaqayaa inay yimaadaan gobolka xarunta maamulka gobolka Sanaag inay yimaadaan diyaar baynu u nahay wixii la qaban karaba haddii ilaahay ka dhigo guba oo si intiina dambe iyo xoolaha iyo idinkuba uga badbaadeen xanuunada ilaahay ha inaga badbaadiye waxa la rabaa inaa gubtaal.
gabagabadiina bara saabka gobolka sanaag iyo dadka deegaanka siraadle oo iskaashanaya ayaa waxay halkaas ku gubeen xoolihii roobabku dileen. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.